الحب الله غدروني وانا بنيه Munaasibadani meeqaamkeeda sida ballaaran la isku soo dubariday ayaa isku jirtay shir weynaha dhalinyarada koonfurta magaalada Hargeysa ee xisbiga Wicid iyo taageero ay u muujinayaan xisbiga Wicid waxana ka qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wicid injineer Faisal Cali Waraabe qaar kamid ah hoggaanka sarsare ee xisbigaasi iyo taageerayaal kale oo tiro badan ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay dhalinyaradii cududooda taageero u muujiyay xisbiga Wicid iyo murashixinta tartanka doorashada madaxtinimada uga qayb galaya xisbigaasi iyagoona tilmaamay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee Wicid barnaamijkeenu daaran yahay baraarujinta isku baraarujinta waayo waxay u baahanahay inaan isku baraarujino inaanu galnay waqti xasaasi ah oo loo baahan yahay dhalinyaroy sida aynu makabaalka u taaganahay inaynu isku garab taagno awal muul isu garab taagnayne oo aynu ku tiro meesha isaga dhigno oo haddana xameenkii seexan jirtay aanan seexani bal galnay maalintan dhow in aynu mas-uuliyadda ka soo baxno inaynu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo midnimada aynu codkeenna siino saasaynu ogolana soo maaha soomaaliyana ha noolaato injineer Faisal Cali Waraabe ha guulayso Faisal Cali Waraabe guulaysata waa soomaaliyana guulaysatay haddii maalinta sanadada ugu horreeyana ictiraafkeen heli doonaa insha allah saasaynu ogolana geestooda qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wicid oo halkaasii hadalka iska daba qaatay waxay dhalinyaradani uga mahadceliyeen taageerada mugga iyo miisaan kale ee ay muujiyeen xisbiga Wicid oo ayaan in dacada oo halkii goor u taagan dadka Soomaaliland haday dibadda tahay iyo haday gudaha tahay waxaan u leenahay dadka maanta kala garta in wali ruuxu u jeedo qalbigiisa ilaa imaan waxaan leenahay Faisal waa nin daacada waa nin dadka u daacada waa nin dadka u daacada waana aqoonyahanka doonin soo saaro in aanu ku tuman ooga dibadda laga keenay oo sabi loogu keenay inaanay aanu Faisal haddisa joogin dadka dadka waxaan u bartay inuu la shaqeeyo uu guul gaarsiiyo iyo dadka Soomaalilandba waxaan leenahay maanta waa maalintiisii ilaahay inuu la qabto maxaa jira ahayn faanaynaa waxaynu kaloo ku faanaynaa inaynu nahay hoggaamiye aynu wadano innagu hoggaamiyaha ugu khibradda badan leh ugu siyaasisan ugu hogagaalsan jamhuuriyadda Soomaalilan inaynu ninkaa wadanno ugu mutacaalisan inaynu dooranayno ayaynu ku faanaynaa injineer Faisal Cali Waraabe murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wicid oo gabagabadii munaasibadda soo gunaanaday waxa uu ugu horeyn soo dhaweeyay una mahadceliyay dhalinyaradan tirada badan ee taageerada u muujisay dhalinyarada sababshay ee caawa xafladda soo qabatay waxaan ogahay waxa isku kii keenay inay tahay ficil ka muujinaysa oo ka rogaa celinsaan nimankan beeshiina ka soo jeeda ee sidii tagaasii la kareysan jiray maalinba xusbi ka soo heesiya ayaa ka jawaabisa waxaan idinka rabaa 400 iyo 500 oo dhalinyaro ah oo wiil iyo gabadh ah oo inoo ilaaliya muraaqabin inoo noqda soo mara insha allahu tacala wanaagsan oo la sidii doorashadii dhaweeto waxa loo helay idinka batay muraaqabiinta ayaa la iibsaday qaaraa la iibsan oo dhiigga ka ucida oo dhiciga soomaalida oo la ficiltanaya
وداني يا مصبي يا عريان شغلوا لك يا عيال ولا لي والله يسنان لسان وحي شيء سو عمر بن الخطاب رضي الله عنه ايام الدنيا ان كنت يدرس على عبد الله كاتك علي وسير لسان ودولنا ان الدول ما قبسطوا ولا اكسن وعدالته والهي كبغيا واخرتنا الحمينين وموسى اليه فوت كسيف مناسبتني يا جناند كينا كسو إلاتي فرحاد رين رين إيجاوي دقن وعي دروس عبد الله إسماعيل بيرشيا ترفيشك عالمي جاي سومالي كيبل هرقيسة.